وعيدة عيدة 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 كل عام وانتم بخير. عيد ولاد سن زمان سقالها كردوين تلفين شكيستان بودهان نقل عام بوح علينا هاي عيد ولاد سن عيدة عيدة عشيرية درس ونقبة عيد عاقية عيد مبارك عيد ولاد سن كريدة وطاي كلنا وعنا ونحسن مركلة عيد مبارك كل عام وأنتم بخير دمان شغالها كل دوين تلفيشة كإستار وحسي قارها بليو قدر إياه ومضى إسلام كا يجودهان شعب وينها الصومالية مركز توي دفاع دمية كتوجان ولي وحنو لحدة كجتنا برنامج كسلامها يبدا يد الفدرجة تلفيشة كإستار يشغالها كل دوين تلفيشة كإستار ما أنتوا كلا وماري كوين ومدى إسلام كا يوم مدى الصومالي دا وماري فرحدي وماري شعورته ومدى إسلام باي كعسان تهاي وحقيقة قيم قادان إنها دان ما يشغلها تلفيشة كإستان حملية دا مناسبة دا إيد الفدري قا إيه يقوى بدا ما المهر قرى لو بطل قليل مناسبة دا إيد دا جدال بين كروق عمتو الله برامش كين كسي سعونا إنا حمدي بان كوري شدونا ميكروفون كا عندي مناسبة إيدا وجبتي داش قالها هذه أول اللي بيسيهين فهوي عن جرباتية يا مسيا الله يقنات هي أول أخيرا هذه قال فيها قد بير مشي لسي حمدي ما تأ هذا دول اللي بيسنت هاي بالكورة المحاد ما كنت بمقالة سوسة عتين محاد سو عرقتي محي إيدا إنك قد وانت إيدي هراء أي نصور لها فيه إن سيد عيد عن مجال المدرسة لقيت سينا يدك لو سمع عدل الرقيب كريم هي إيالك خاصة اللي جبتها وأنا جبت عند معين عن سوق يبصده ولو أنا قضي قف عيد الكوينة واي أنت بمجال السوق لح سعتي أمحاء سؤال كي سينا لها وقبلنا وحيا بها كفر حد قل لي وحي فرحة قلنا بحي هاي مركيا دكتو إن قوة هذا الكيس كو فلاتو إن قلن ريال فلوسي هو مركيا غاربتو سيدة أفرح سيدين وما أنت ونكو فرحي إن ريال كان إيمان ما أنت ويواي وحان لو ذا قلنا عيد علينا كل عام وأنتم بخير ولي فريق ما قدنا برنامج كي نوى برنامج آدو حي سبدن ولمانا كيري دوران داوض ياشا كالدواني تلفيشة كإستار maanta waa maalin farxadeed waa maalin aad u qurux badan waa maalin qurux badan ee ka muuqata shaqaalaha kala duwan ee barbarkayga fadhiya maanta waa maalin aad loo farxay oo la bisay soo wada cunteeyay soo wada garabay shaqaalaha maalin aad ay wada la bisay xeer jeed u yahay waxa la yahay mar labaad ee shaqaalaha farxad ba kulli aad ay wada la bisay yahay sanadka sanadkiisa wali waxa ku jira barnaamijka waxa mikrofoonka mar labaad u dhiibaya abdi shardi ku soo dhawow mar labaad مراسبة دا إيد الفيديو فيجا التلفيشة كإستار إن أجسي ما مازن تاي إن مر لواد وكله هاي إستار تي في يمكرفون كبا إن ما أنتوا ما العيدة وأنا كم قطع لما أنت هنا تعبنا حصل كعسل كم قطع قروح ذا إيه اللال كإيا عند حيث إن مقال كعيد ما قال هذا مقدس يصير له إيه يو مقال عجيب له وكده ونسنا ذي هو رأيه حليه ذي إن قصه جزني تاسي آدم لا ينسو إن horumarka iyo quruxda iyo nabadda ay kor u sii kacayso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho in maanta waxaa farxada in madaxweynihii Soomaaliya iyo dadkii shacabka ay hal meel ku soo wada tukadaan halkaasi aan ka qayb galnay iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyaba in maanta waxaan tagnay anii saaxiibkay Najib oo maanta buskudkiisa wata in meelaha lagu damaashaado magaalada Muqdisho sida beerta nabadda iyo een xabta liido ah meel magaalada Muqdisho badankeen dadka ay u damaashaad iyo baashaal tagaan in meeshaas waxaan ku soo aaganay dhamaan in ummada ku nool magaalada Muqdisho bar kala barkooda kuwaasi aad u qiyaaseyso farxad een taasiyo ah in ay qaadanayaan farxadda ciid fidriga iyagoo bil sugan maalmood ah ay hore u soo soomeen oo ay farxadda ciidda maalintaasi uu Alla subxaana wa tacaala u wasta wallaahi waxay kaga duwan tahay ciidii hore ciiddan waa ciid magaalada Muqdisho ay dhammaanteeda ayagu ay waxan tahay wadooyinkeedii ciiddii hore wadooyinka magaalada Muqdisho ay xanaayeen si qof walba uu ka warhayo
in idan dhamaan magaalada nagu soo wadaay kid waa furay yihiin dadka iyo gaadiidka waa is in dhinac dhaafayaan oo kuwaas oo macnaha u kala tagaya in reerahooda iyo dadkii ahlahooda si ay ugala qayb qaataan farxadda ciid waagaag daawadayaal waxaan ku gudbinaynaa barnaamijkeena ciidda oo aan maanta ku qabanayno xarunta dhexe ee magaalada muqdisho telefishinka star uu ku leeyahay waxaan haatan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka najiib oo kamid ah qalaha telefishinka star najiib waxaa kaa muuqata maanta inaadan ciidda maxaa dhacay aad u ciidaysay waad aragtaa shaqaalaha waxaa u xiran suudad taayo soo dhiseen macnaha istaylka iska soo dhiseen adi maxaa ku diidan aad iska soo dhistay sida xanta igu soo gaartayna waxaa maqlay inaad garas baali ka soo lagay soomaali bismi illahi raxmaan raxiim ciid wanaagsan kulacaam maanta bilkhayr dhammaan horta ummadda muslimka soomaaliyeed waan salaamayaa adduunka daafeeda meel walba ay joogaan haddii aan u gudbo su-aasha gabadhan walaashayda ay weydiisay aniga maalmahani waxaan ku mashquulsanaaba sida aan ciidda aan uga soo dayi lahaa TV-ga wararka kala duwan ee ka wada hadlaya dadweynaha soomaaliyeed waxyaabaha dhiirigelinayo shacabka soomaaliyeed waqti hadalkan aad u jeeda duruufta iga muuqato waxaan ka yimaaday degaan la leeyahay Garas Valley waxaan u aaday dad daruufaysan oo barakacyaal ah ayaa halkaa ku iidayay aanan awoodin dharkooda ciidda inay gataan amaba loo iibiyo la waayay dabcan sida ay tahay laakiin aad ayay u wanaagsanaayeen waxaan ka soo qabanay kelibyo aad u macaan fiidiyo aad u macaan ayadoo ammaanayaan ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan ayagoo faraxsan ayna la mid ahayn dhalinyarada muqdisho ku iidayso laakiin ay qulubtooda ay wanaagsan tahay haddii aan taas aan ugu gudbo waxaan aad u salaamayaa macalinkayga Muuse Xamuud Ciise salaanta kale aan ka dhaco nagaasimahayga Yesto waxaan aad kale usii salaamayaa guud ahaan intaa Star TV ka shaqeyso shaqaalaha midda kale haddii aan usii gudo galo barnaamijkayga waxaan maalmahan la isku diyaarinayay in ciidda aad looga qayb qaato maadaama aniga aan ka gaari waayay barnaamijkana akidis lagaaga dhigay haddana ay noqotay xaruntii TV-ga iyadoo barnaamij lagu qabanayo aan ka weeca weeyay dhinaca kaamirada ay daruuri ay noqotay in laga daawado kaamirada waan ku faraxsanahay si walba aan ahay libiskana ma aha faceka qofka bini-aadamka oo u jeedo waayo waxaa weeyaan qulubta qof waliba wuxuu ka libisan yahay qulubta tan kale haddii aan ka gudbana mid gabadhaan hareerteeda fadhida ee wariyaasha ka mid ah dabcan ayada laftirkeeda aad bay usoo libisatay waxaan dareemayaa caruurta magaalada muqdisho dharka balqiis la dhahaayo dharka sii duban oo hadda soo baxa ee moodal ah ayada kaligeed inay dubay ka dalbato sidaa darteed ay uga farxadda ee ugu qayb qaadanayso aad baan salaamayaa farxaddeedana oo u dhiba jabaarayaa dhammaan shaqaalaha Star TV salaan labaad ayaa salaamayaa waa tahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin qaar ka mid a shaqaalaha telefishinka mar kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ciid wanaagsan kulli caam waantu bikhayr ilaahay sanadka sanadkiisa ayna u gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo barnaamijku wuxuu idiga imanayaa xarunta telefishinka ee magaalada muqdisho waxaa si wada jira idigu igala daadinaysa barnaamijka xamdi maxamuud oo ka mid a shaqaalaha firfircoon ee telefishinka xamdi saad wada jeedaan daawadayaal xamdi waxay ka mid tahay shaqaalaha telefishinka ee maanta isku soo diyaariyay munaasabadda ciidka labiska aadka u qurux badana ka muuqdana waan ku hambalyaynayaa xamdi habeenimadii xalayna soo dhaaftay waxaan arkaya u diyaargarowga ciidda iyada oo facebook uga sii diyaargaroobaysa oo leh munaasabadda ciidda anugu kama qayb qaadanayo waxa weeyaan dhar ma soo iibsanin waxaa facebooka soo gelaysa laakiin waxaan u jeedaa inay dharkii magaalada qaybaha ugu quruxda badan ay ka soo qaateen degmada xamarweyne way aada u soo adeegatay xamdi waxaan ku leeyahay xamdi mar saddexaad ku soo dhawow adeegaagii kumaad khasaarin waxa weeye aadaad ugu soo baxdaan kuleeyay labiskan hambalyaan ku leeyahay nagasimi waad mahadsantahay su-aashaad inuu jirsana waxaan isku dayi doonaa inaan kaaga jawaabo sida iga muuqato waan labisana warta been ma aha laakiin degmada xamarweyne kama soo adeeganin waxaa is dhigi karaa dadkaa net kilgiis ayaa diyaarada lagu keenay najiiban hore u sheegay kuley markaa dalab khaas dalabka khaaskana waxay kusoo degay anig ka doontay muqdisho mool oo adiga diriskaaga waxa weeye sidaan arkaynay xalintoole maraha bulshada ku kulmatay facebook waxaan ku arkaynay xamdi inaad u diyaargarowday ciidda u diyaargarowday koowaad ayba kaa ka muuqataa facebook da baldiga waxaa iga keentay dharka ciidda oo la soo dhiibo aad iyo aad uga santa xamdi
وعيدة عيدة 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 درس ونقصة عيدة معافية المبارك عيدة ونقصة كعيدة عالم كبر دمى عداني مادو درس ونقبة عيد العافية عيد مبارك عيد ونكسن كعيدة سمع الله عيد ونكسن كل عام وأنتم بخير وحن هات الميكروفون كسولوين دونا موسي جيس وكم إذا شغالها تلفزيون كستار وحن أبلينا يا حق العيد كل قوسوا دريا تلفون كمشغول سنتين كسولو مركلاتو تلفزيون كستار كورن سيدا ذو عيدة سو وحكا مخلطاي يو سود وين وحيطا لسريكا للوغم تلقلت وايه انا حمتي هذا قابل قوة تيوح ويان موسى ما انت لبس كيسي اذو كورح بني قرباتي مدو ايو شاتي عد ايو معاكو الاضاية كور كيسي او مدو ايو حلي هاي وحابل مودا ما انت ايدي هوري انا كترينو ما انت كير قرح بدي موسى وحوقا خرش بدان ميا ايدي انكو صغري بالحكي ايو بالحكي عيد وعن أو وناسن عيد مبارك كل عام وأنتم بالغير دمان داود ياشا يو شقالها تيفيقا عالميقا استار حرنتي سمقالة مقدشو وحا نقول عيدا عيد مبارك كل عام وأنتم بالغير دمان أغيارتا نداوان إيسا إيو قوة إسلا شقينبا وحا نقول لان هاي عيد وناسن كعيدا انت كدب مانتو ومالن فرحدات ومالن الهي انسيي وان كد بالدقينو صدنك ايش ايان صوصو ني الهي حنك اقبلو صونك ايا صلاد دي واجباتك ايان سوق قدني وحان رجينينا مانتا عيد الفترة اي اتهاي ان مسلمين تقدمان لو تلقل ان ايدان و سيدا اس السلامدة دادك maalmaha aan is arag kuwa iidayo kuwa loo iidayo dhamaan dadka aan waxaysan ee fuqarada ayagana in laga farxiyo ay tahay dadka in la wacyi geliyo si ay dhamaan ay iskaga ilaaliyaan waxyaabaha xun ama soonkooda nisqaamin karo waxaan leenahay marka kusoo dhawaada telefishinka xarunta Star TV ee magaalada Muqdisho oo aanu ku kulannay shaqaalihii qaar ka mid xafiiska oo aan hambalyo u direyno iyo salaamaha aqyaarteena ama ehelada iyo qaraabada dunida daafeeda naga daawanayo ama shaqaalaha ku sugan adduunweynaha ee TV Star ama kuwa xarumaha dalka gudihiisa ku sugan waxaan leenahay dhammaan ciid mubaarak kull caam wa antum bilkhayr waa tahay daawadi alweli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenni ciidda ciid wanaagsan waxaan haatan su-aalo weydiin doonaa aga simheena احمي ياسين ان ايغا سمورتي مركاغا واي ان سؤال لو ويديا واي هرت عيد ونكسن عيد مبارك حمدي وان كو سلام يا ادي اد بنو حسنتاي هي ان وكا هاد لي دارك عيد حق العيد كي لو سو دروا شيكتي واخ بدنا كا شيكيسي ان هادو حرو ان سؤال كو ويديا واي هرت هلكا يا سلامي واي هي حمدي ادي اد بنو حسنتاي وحن لي هي كل عام وانت بخير waxaan kan uga faa'iideysanayaa munaasabada Eid al-Fitr ee awgeed ummada Islaamka dhan waxaan leeyahay kulli caam waad u bixin Ilaahay soo dakiin Ramadaan inuu soo soconaa inaga aqbalo waxaan kan ka faa'iideysanayaa ka salaamay hooyaday Gaasir Cabdi Jaamac iyo aabahay Maxamuud Cilmi Cabdi iyo dhammaan qaraabadeeda meel kasto daafaha dunida ka joogan waxaan leeyahay ciid wanaagsan caafimaad ku iida iidana aniga waxay iga duwantay iidii hore wa iidii labaad ee ku iido magaalada Muqdisho waxa weeyaan iidii waa iidiga duwan iidii hore ku iidi jiray meelaha kale waa iid aan la iidayo dhamaan asxaab kala duwan shaqala firfircoon waxa weeyaan hadii runta ka hadlo
ciidda waxay macno u samaysaa inta ugu badan dhallinyarada yaryar ee dharka ciidda la soo biray. Waan xusuustaa berigii aan dhallinyarada ahaa ee yaraa, waxa weeye habeenka ma seexan jirin ilaa dhar yaroo isku eegee kaba yaroo isku eeg saacaddii wax yar hadduu maqayay habeenka ohinteeda waa la isku imanayay. Marka waxa weeye maanta warwari kuma haysa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waqtigaa isbedelay, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam waanta bikhayr xamdi. wallaahi dadka khaaskii waa badan yihiin xamdiyey, halkana lagama sheegi karayo. waxa weeye dad badan oo khaasi ah waa jiraan maasha allah. si guud inaan wada salaamaa muhiima waxaan leeyahay waa salaamintiin asxaabta ay taqaana muuqayga iyo magacayga inta taqaana iyo guud ahaan shacab weynaha soomaaliyeed meel kasto ay dhulka soomaalida ka joogaan. waxaan leeyahay guud wallahi su-aashaasi waa su-aal culus oo u baahan in maxaa ku yidhaahdaa ay waqti la siiyo. anigu waan isku soo wada duuduubo, waxaan ku yidhi waan inta wada salaamay asxaabteeda inta ii khaaska iyo inta ii goonidaaba. xamdi waa yara faqfaqaysaa, waxa weeye waxba igala soo baxaysaa, laakiin runtii igama helayso. waxaad leeyahay waa mahadsantiin. waxa weeyaan horta kan waxaan ka salaamayaa hooyadeeda axada cusubla axmed, aabbahayga muxudiin maxamed lagu yaqaano muxudiin ilkacase, iyo asxaabteeda dhammaan inta muuqalkayga iyo maqalkayga garanaysaba. insha allah wada salaamaya asxaabta asxaabteyda gaar ahaaneed hadda waxa weeyaan intaa la shaqaynayo asxaabteyda star t v, asxaabtaan ka wada shaqeyna gaasmiyeyga iyo gabadha walaasheeda iyo wiilasha dhammaanba waa asxaabteyda khaaska, ayagana gebi waan salaamaya. ummadda islaamka oo dhammaan ee soomaaliyeed meel walba ku nool yihiin wada salaamaya insha allah. kuma qodna faanoole mana la isku jiro oo aniga waa wixiiga cadceeday ka cadyihiin. waxaan salaamayaa oon adduunka ugu jeclahay xaaskayga rasmigaa Jamaale Xaaji Abuukar, dhammaan inta kale oo ka dambeyso, inta kale way ka dambeysaa. marka ayada ugu horeyso boqoradda ayadaan salaamayaa. waxaan leeyahay salaamullaah caleyka wacalayna iyo ilmaha oo dhan, ciid wanaagsan waalidiinta kale iyo qaraabada kale. intaas waa ayaday daba socdaan, laakiin qofta ugu horeysa oo kiyuga ugu soo horeysa waa Jamaalo. maantana waa maalin farxadeed. aada ayaan u salaamayaa dhammaan, adinkana waa idin salaamayaa. waxaan idin rajaynayaa sanad wanaagsan, ciidul caafiya, ilaahay inuu bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo ciidan iideeda kale. waana ku hanweynaa haddii ilaahay yiraa. aada way umahadsan tahay xamdixiis walaashayda qaaliga ah. haddii aan qof waa salaama aan dhaho, waxaan aada u salaamayaa xaaskayga aan aada u jeclahay Saafarin Cabdishucaab, iyo mid kaleoo hadda kaalinta kusoo jirto ayadana aan halkan ka sheegaynin. asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. axmed yaasiin waa mahadsan tahay su-aasha ay weydiisay. waxaan salaamayaa maanta oo maalin ciid ah, waan fursadan qaaliga u faadiisanayo walaashayda qaaliga nafsi cali hiiraan, walaalkay liibaan cali, xasan cabdullaahi, anas, dhammaan asxaabta lama soo koobi karo, ilmaan abtigu ahay maxamed, muscab, maaido, mumtaaz, muzamil, iyo gabadha hadda dunida kusoo beertay mawada aan leeyahay cabdisoo barbaar, iyo xaajiyadeeda oo aan sidii najiib ugu sheegayba oo khadka kusoo jirta mabruuq cawiljaamac, asxaabteyda usaama nuur axmed, cabduwali maxamed maxamuud, sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibkay anas oo aan halkan aada iyo aada ugu salaamayo, dhammaan waxaan leeyahay shaqaalaha star t v, ciid wanaagsan. aniga xamdi waxaan salaamayaa dhammaan eheladeeda meel walba ay joogaan. waxaan si qaas u salaamayaa hooyadii macaan Farxiin Maxamed Yuusuf, dhammaan ilmaha ay la dhashtay, curadeena Ifraax Maxamed Maxamed, Shukri, Xanaan, iyo waxaan si qaas u salaamayaa yaraanta gurigeena Salma. waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. waayahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. idilkiinba akhyaarta sida tooska noogala socoto telefishinka star, waxaanu soo gaarnay guntiiyo gabagabadii barnaamijkeenan munaasibadda u dabaaldega ciidulfidriga. waa ay ka qayb qaadanayaan shaqaalaha kala duwan iyo howlwadanada kala duwan ee telefishinka star ee magaalada Muqdisho. barnaamijkana waxaa si toosa ila daadiinaysay walaashay Xamdi Maxamuud Maxamed iyo anigoo Axmed Yaasiin ayaa barnaamijka si toosa u daadiinaynay. barnaamijkan intaanu mid la midma ku kulmay doona, waxaad ugu dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. taabagelinta barnaamijkan iyo duubidda iyo iskudubaridka waxaa qayb weyn ka ciyaaray Siciid
سعيد حامد سالم يو إفراح يا حسن كافي أولينا على كاميرا الصحة هذه سوقنا ينوصقنا إنت البرامج كان ميدلا ميدا كل مدونة وحنا لنا هاي عيد وارد عشيري تنس ونلقى عيد العافية عيد مبارك عيد ونكسن وعيدا وعيد عيد عيدا عشيري تنس ونلقى عيد العافية عيد مبارك عيد ونكسن وعيدا عمهم دوني دا عيد كستو مسلنا وعشو ينكي فرحة دي عيار عدنو هاي عمهم دوني دا عيد كستو مسلنا وعشو ينكي فرحة دي عيار عدنو هاي وعيدي عيد عيدا عشيري تنس ونلقى عيد العافية عيد مبارك عيد ونكسن كل عيدا عيد ونكسن كل عام وأنتم بخير إلى هاي إيدن إيدن هنوغرسيو باش باشي إيا برواقو كل عام أنتم بخير عيد العافية عيد مبارك عيد ونكسن كل عيدا